بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا دي سلامي دمان ولا لها سوماليات من البعض دون ذاك جوكتان ومركا لي بوغيني 4000 سيشل إنجليش ويرس بوغي سدحات أيام كجرنا عتبكي سدحات قيبتي سي لبعض أيام تقاضي دونا bishka 22aad ayaan qaadan doonaa ilaaha doodma aan alaaba waxaan ku qaadanaa cutubkii waa 20 erey maadaama cutubkii laba qaybood aan kala qaybinay cutubkan maanta waxaan ku qaadan doonaa markaasii qaybtii A waxaan ku soo qaadanaa 10 erey qaybtii markaasina B waan ku qaadanaynaa 10 kale oo markaas cutubkan u dambeeyay sheekada inuu si lamid ah maalin kale aan qaadan doonaa 10 erey ilaaha doodma aan ereyga ugu horeeya maanta waxa uu yahay waa lose lose way ereygan lose waxa jir erey la macna ah ayaa jiro ereygan macnihiisu waxa waaye shay dabacsan oo aanan dhuuqsanayn ama aanan si wanaagsan u xirneyn ayaa waxa la yiraahdaa lose la yiraahdaa erey kale oo lagu qaldan dhawaaq ahaana jiro oo markaasi sidu lamid ah qoraalkiisa uu eg balse ka macna gidisan ereygaas waxa waaye markaasi waa lose waa lose meesha halka oo kani uu ku yahay markaas loose oo s ay u dambeyso kan marka kale waxa u dambeyso loose z ayaa u dambeyso loose ka anaga erey ahaantaan aan qaadinayn waxaan dhahay waxa waa shay dabacsan ama aanan xoog u xirneyn ayaa la yiraahdaa loose erey kale lagu qaldo loose ka ah isiga waxa waa markaasi waa hawa lumin ama qasaarin ayaa la yiraahdaa waan isku shabahaano meesha double o oo kiyahay kani kaas wuxuu kiyahay hal oo huwa sidaas ay isugu shabahaan dhawaaqan loose oo kan ah iyo kaas uu liiraado loose marka s iyo z kay kala duwan yihiin dhawaaq qofkii fahmaya waa sii soconaynaa markaasi ereyga maanta noogu hore waxaan dhahnay waa loose waaye waxa waa shay ama markaasi wax dabacsan ayaa waxa la yiraahdaa loose la yiraahdaa qicitaanku waxa leeyahay markii something shay isuu yahay loose mid markaasi dabacsan aanan xoog u xirneyn it shaygaasi it's not held in place well goob wanaagsan kuma dhagna ayaa la yiraahdaa ama booskiisa si wanaagsan uguma dhagna tusaalaha waxaa leeyahay markaasi the ball ballka was loose wuxuu ahaa mid markaasi dabacsan soo sidaa daraaddeed I tightened waxaan markaasi ku dhuujiyey it ballkii aan ku dhuujiyey with the range ki markaasi kiyaawo ayaan ku dhuujiyey ama baanad ayaan ku dhuujiyey boolki ereyga xiga waxa waa ofendi waa dulmin ofendi waa dulmin in qof bila aadan ah ama xayawaan ama geed dulmi aad geysta ayaa waxa la yiraahdaa ofendi dulmigaasoo aanan ahayn dulmiga weyn waxa waaye ofendi wa and to offend someone qof inaad dulmisaa means waxa waaye to make them qofkii inaad ka dhigtaa anger mid xanaaqsan or upset mise carooday inaad ka dhigtaa ayaa waxa la yiraahdaa offend dulmin tusaalaha waxaa la yiraa markaasi they iyagu were both labadooduba offended way is dulmiyeen dulmi ay isgaarsiyeen maxaa waaye sababta dulmi ay isugu gaarsiyeen by sababta waxay tahay what they had said to each other wax ay is yiraahdeen midba midka kale ayay dulmi isugu geysteen dulmiga hal qof ma qaadanno labada qofba waxbay is yiraahdeen hal qof hadduu wax dhihilaa oo keliya dulmiga qofka waxa dhahay oo markaas ayaa wax dulmi lahaa laakiin qof waliba labadooda waa is dulmiyeen waxbay is yiraahdeen ereyga saddexaad waxaa overnight habeenkii wa overnight waa habeenkii night habeenay ahayd keliya laakiin over hadda raacday oo markaas adjective ka dhigtay waxay noqonaysaa macnihiisa habeenkii wax habeenkii dhacay oo ama habeenkii dhaco ayaa waxa la yiraahdaa overnight habeenkii qicitaanku waxaa leeyahay marka when something markii shay happiness uu dhacaa overnight habeenkii it shaygaas happiness wuxuu dhacaa diuri inta lagu guda jir night habeenkii tusaalaha waxaa leeyahay marka the cambers dalxiisayaal wa the cambers waa dalxiise dad inta badanaa oo shaqooyinkoodii markaasi fasax kasoo helay ee meel yimid ayaa waxaa la yiraahdaa cambers dalxiisayaal the cambers dalxiisayaashi stayed wixii ku nagaaday entertained tendadii overnight habeenkii ereyga xiga waxaa waaye persist ku adkaysasho waa persist waa ku adkaysasho persist shay ku adkaysasho ay waxaa la yiraahdaa persist ku adkaysasho waa waxaa leeyahay marka qeexitaanka
to persist inaad ku arkaysta shay means waxa way to keep doing inaad samaysa shaygi thumbsin shaygi inaad samaysa even xitaa when it is hard haduu uu yahay mid adag shaygaasi oo dhib iyo carqalad aad kala kulmisa haduu yahay xataa inaad sii wada ayaa persist la yiraahdaa waxaa la yiri sidoo kale even thought xaqiiqdii even thought markii la israacda xaqiiqdii ayaa lagu macneynayaa the lesson cashirku was wuxuu ahaa difficulty mid adag ayuu ahaa even thought xaqiiqdii the lesson cashirka was wuxuu ahaa difficulty mid adag he isiguna persisted wuxuu ku adkaystay until he understand ilaa uu ka fahma waa uu ku adkaystay macnaha ereyga xiga waxa waa bind bind waa geed bind waxa la yiraahdaa waa geed geedkan inta badanaa waxaa laga helaa koonfur america laga helaa jainan waa laga helaa koonfur asia waa laga helaa ruushka waa laga helaa yurub waa laga helaa iyo hadda oo africa inta badanaa waxaa laga helaa south africa un keliya laga helaa bind geedkaas ee la yiraahdaa waa geed baxarsaaf anaga baxarsaaf geedka baxarsaafka aan u naqaano oo kale ah waaye oo dhankaas ka baxa iyo xiliyada qaboobaha isaga markaasi aada u baxa oo inta badanaa loo isticmaalo saliid waa laga dhigaa alwaaxna waa laga dhigaa saas ayaa loo isticmaalaa bindkaasaan qaadanaynaa bind waa geedkaas waay e bind geedka waxaa la yiri tape waa nooc kamida of three geedaha kamida daadkaasoo stall dheer aan thin caatana ah baxarsaafka oo kale haddaad aragtay baxarsaaf geedka la yiraahdo there were many beautiful bind trees waxaa jira la yiri markaasi geedo qurux badan oo badan in the forest kenta kenta waxaa la yiri waxaa ku jiro geedo markaasi badan oo qurux badan ayaa laga helaa kenta ereyga xiga waxaa waaye markaasi scar waa xagtin ama calaamad markaasi wejiga kusoo baxday inta badanaa nabar kusoo gaaray oo jirka kaasoo gaaray calaamada ku hareysa ayaa scar la yiraahdaa qofaa dhaawac gaaray dhaawicii markuu ka bogsooday waxaa halkii ku haraaya calaamad soomaa wejigii calaamadaasaa scar la yiraahdaa waa xagtin scar xagtinta smag waa calaamad on the skin ee markaasi uu yeeshaa maqaarka meeshuu doonta ha ka yeesho on the skin maqaarka yeeshtaa waa after kadib uuna waxa u yeeshtaa awond hiels markii boogta uu markaasi karoonaado oo qofka ay boogta u wanaagsanaato the minister waxaa la yiri cirfiidka had wuxuu lahay horrible scars xagtimo markaasi ee laga cabsado on his jack wuxuuna ku lahaa daankiisa and forehead iyo wejiga qaybtiisa hore ayuu ku lahaa ereyga xiga waxa waaye sensation ayaa la yiraahdaa waa shucuur ama dareemis ayaa waxaa la yiraahdaa sensation waa shucuur ayaan dhahnay sensation shucuurta is a feeling waa dareen a person qofka gets from uu ka helaa markaasi ama uu ka dareemaa their senses shantiisa dareema uu ka helaa waay qacid tusaale waxaa leeyahay maam hooyo got markaasi waxaa asiibay a painful sensation shucuur xanuun in her head madax ayuu ka haleelay from wuxuuna uga yimid markaasi cudurkaasi haleelay hooyo madaxa ka haleelay the loudness qayladii markaasi zaa-idka ahayd ayaa madax markaasi uu la xanuunay ereyga markaasi xiga waxa waaye waa slate waxaa la yiraahdaa waa gawaari yar oo markaasi inta badanaa loo adeegsado in barafka lagu dulmaro ama markaasi barafka xiliyada ciyaarta iyo waxyaabahaas loo adeegsado ayaa slate la yiraahdaa slate waxa waaye markaasi waa gaari loo adeegsado barafka in lagu dul socdo ayaa waxaa la yiraahdaa slate la yiraahdaa slate waxaa la yiri small vehicle waa markaasi gawaari yar daadkaasoo use aad u adeegsataa on snow barafka marvin ninkii la yiraahda likes wuxuu jecel yahay to write inuu fuulo markaasi his slate gaarigiisa inuu fuulo down misna uu kasoo degoodo the hill buurta in the winter jiilaalkii sidaas ayuu jecel yahay ereyga xigaa waxaa waaye tc forjon ama forjain ayaa waxaa la yiraahdaa tc qof markaasi carqalad qabsatay inaad ku forjaysaa ayaa waxaa la yiraahdaa tc to tc someone qof inaad forjaysaa minus waxaa waaye to laugh inaad ku qoshaa at or ama make fun of them mise markaasi aada u aragtaa raaxo markaasi
جاك نيك اللي يراد تيزت وحو فورجي جارلي نيك اللي يراد فورجي بكاو صابت فورجي نوحيت هي واس وحو اها عنوغا دانيو استنت ارضي عصب ايوكاها مسنا كو عصب مركاسي ان اسكولكا اما دوكسيكا ايو اها مركاسي ميت كو عصب اريغا مركاسي حيكو وحاواي فالانتين فالانتين وحالي الى هذا مركاسي قفك اجعش هاي ايا وحالي الى هذا فالانتين اما حبيبك قفك حبيبك اياتك اجعش ايا فالانتين لي هذا فالانتين وحالي الرئيس يسمون واقف you love اجعش هاي or am admire اذ ابوكتا with مركاسي greed affection او مركاسي اد اد لقود دي بعسنتها ويليبا مساء دبع سنان وين اد اقبتا قفكاسي هاري نيك لي رادو هاي وانت دوحو ريو موري قبري لي رادو تبي إناي نقطو خيس فالانتين مركاسي إناي نقطو وحو جعلا مركاسي حبيب كيسة إناي نقطو أيو جعلا هال كاس أيان قسو قبي قبي إناي عطب كيني سدحات بو كيني سدحات 4000 essential English words عشر كين عشر كنو وحيقو مركاسي إن شاكذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى